أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسود والا ورك دورنا بي أعلن سيدة ميديا و دورنا ما سبيا خود بحساسي عينو سوسعود فضلاً نلاتشوك حق حساسي شيخ شريف شيخ أحمد عبد الرحمن عبد الشكور ورسما يو أفكا فورتي اسلامركا سينا كهاد لي حالات دادقال ككجرق المودق اسلامركا سينا باق علو سوساري aan ku horreeyay hoggaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdi Shakur warsamaa ayaa ka hadlay xaaladda ka soo cusboonaatay deegaanno ka tirsan Galmudug isla markaasina baaq culus soo saaray waxa ugu baaqay dhinacyada ahlus sunnah iyo Galmudug inay dajiyaan xisadda isla markaasina shacabka Soomaaliyeed korkooda lagu dagaalamin Cabdiraxmaan Cabdi Shakur warsamaa ayaa baaq u diray madaxda dawladda federaalka Soomaaliya qoor isla markaasina in ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya aan marnaba loo adeegsanin dad nabdoon oo iska degan si kastaba ha ahaatee ururka Ahlusunna Waljamaaca ayuu ayagan ugu baaqay inay isdajiyaan isla markaasina xiisadda ay ku soo dhameeyaan wadahadal dhinaca kale bayaan culus oo soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa sida tan u qornaa anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ummadda Soomaaliyeed waxaan aad uga xumahay dagaalada iyo abaabulka colaadeed ee ka soo cusboonaaday deegaanada Galmudug gaar ahaan deegaanka Bohol iyo Gurceel colaadan waxay ku soo beegmaysaa xilli dalka ay ka bilaabatay doorasho ururka Al-Shabaab ay culays amni ku hayaan deegaanada Galmudug iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed colaadan waxay u daneynaysaa dhinacyada u diidan ummadda Soomaaliyeed nabad xasilooni iyo horumar dagaaladan waxay caqabad ku yihiin dhammaystirka doorashada ka bilaabatay dalka Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed inay xoojiyaan nabadda kana feejignaadaan wax waliba oo keeni kara inuu dhiig Soomaaliyeed daato cid kastoo gacan ku leh abaabulka dagaalka iyo dhiigga daadanaya waa inay joojiyaan xabadda xoojiyaan nabadda ayuu yiri Sheikh Shariif Sheikh Axmed gabagabadii waxaan ugu baaqayaa in shuruud la'aan la joojiyo dhiigga daadanaya wadahadal lagu dhameeyo wixii khilaafaad ahay oo jira bulshada Soomaaliyeed way ka soo daaleen colaad iyo xabad waxayna u baahan yihiin nabad iyo horumar ayuu yiri Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada qaranka Soomaaliya waana guddoomiyaha midowga musharaxiinta mucaaradka fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media calansida media ugu ima warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusubtahay maasanid assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa maama Soomaaliyeed magacaygana waxa liyaada Xaliimo waxaan doonayaa inaan la taliyo dadka degaha gobolka Banaadir ama guud ahaanba Hawiye waxaan leeyahay waa u jeedaan sida wuxuu socdaan waa u jeedaan in laydinku soo duulay oo inta maxay haytay dalkiinii laydin la degay oo qayraadkiisii laydinku qabsaday haddana la doonayo in laydinku xukumo haddana waliba haba laydinku xukumay hadda la doonayo in la dumiyaba oo meel madow looga tago waxaan leeyahay feejignaada feejignaada u tura dalkiina iyo dadkiina السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعبد الجليل محمد كلاس وجوجا ودك هجر ملكا وسلام على السيد أنيقو كفى سنة وقتي جابن صدح الدقيقة واحد دوني أنا كه الله مدرع في وزارة محمد حسين يو ملحويني هو رأي محمد عبد الله فرماجو أنا يعني هو حاسكو هيان أنا هين محمد حسين رابلا إنه كم كان قرط طلما وما يلعب قال هو رجيم doorashooyinka iyo amaanka meel cad oo baarlamaanka Soomaaliya hortiisa lagu wareejiyay inuu ka gorgortamo yaaba dilay cawa markaas aad darteed waxaan kula talinayaa ra'iisul wasaaraha inuu gorgortan ka gelin oo lana hadal lana fadhiisan hawiyara inuu moqof ka qaato arintan yacni federaalka in goboladoodii dhaqaalihii dhaqaalahoodi lagu gumaysto lagu laayo gabdhaha lagu qarxiyo lagu afduubo marka waan salaamayo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ala sida media waan idin salaamay dhammaantiin fikirkayga haddaan ka dhiibto khilaafka u dhexeeya ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble iyo dictatorka madaxa adag ee maxamed cabdullaahi farmaajo waxa ay la tahay in uusan rabin soomaaliya inay doorasho ka dhacdo doorasho qori isku dhiib ah talo hufan iyo siyaasad nadiif ayuu rabin wuxuu rabaa sidii adeerkii inuu dalka khalkhal iyo dhibaato geliyo shalay adeerkii uu ka firxay balse isagoon maxkamad la saarin buu dhintay laakiin maanta farmaajo ilama ah in uu baxsanayo waayo garoonka aadan cadde kama duuli karo gacantana waa lagu dhigi
عطافت او ملی هنا او مدنی هنا او مري دلك إكران تهليل فارح إنجنيريري سوية إنتا كلا غرصان ويسوي بحدون تا وحو إنتا على قلقلان إنا وحكا لماها وقارن تا وقارن أيو كيساس كنبتا وكبيستي ودفتا كوحا صغيرة مقدش. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. هل كان وحن كسلام يا إذا عدى على السيدة ميدي أيان هل كان كسلام يا وحن كسلام إنتا اللي يسودي القرآن كعدد ديسة اللهم استعان وحان جعلهاي هل كان إنا كسلامو رئيس الوزراء محمد حسين روبلي محمد واكو سلامي وحان كوكو سلامي السيدان هذا بوكو هر مرشي إلهي وحان كاقبريا إن شاء الله إن شاء الله حلك أطغى الدهر ربي قيها كل حفظه محمد حلك أطغى الدهر ربي قيها كل حفظه إحاسد جري ربي هكا حليو إلهي بغورك هاي هكا ديغي بلاي مغلا كاديو محمد بلاي مغلا كاديو بلاي إذن هاي ستر فهد يفرما جنم فريسول الله كقاضو إلهي إذا كيس ميري كبك تاني ميري كب عدان الله ميري كب عدان هلوايو محكمة دلغو عي هقادو فهد يفرما جو إيا نيك اللي يراهدو كلنا جيس يا عبد الرحمن ديره يا كل انت قبل غلطتي انت اكران تلي غلط واس ابيهين واس ابيهين لو انا هري ماي وحواي وحو قد كان غلطتي بان كوغو بيها يا جيت كات كرتبا وان قوينا يا قوسا هويه ري هويه هويه هويه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته على سيد ميدي وايد السلامي gabadheen la dilay oo la jarjaray oo sayrabaan ka yeeleen in liiskeeda la soo gambiyo liiskaas ka soo tag ee aan hoos hoos ku dhameyno madaxweynaha dhacay horta oo sheeg lix bilood ka hor dhacay ma anaga hadda noo talinay wili caalinkaba laga ma sheegin madaxweynaha dhacay oo war hawiya asaab maskiin aba hawiya asaab maskiin farmaajo dhacayo magnuuno madaxa looga jiro wuxuu og yahay jirin sababta anaga noogu talihay maxay tahay. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim wan salaamayaa calaamada media waxaan ku bogaadinayaa hawsha bulshada Soomaaliyeed ay u hayaan insha Allah waxaan leeyahay halka ka sii wada markii aan guda galay mowduuca ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliya ee xilgaarsiinta arrimaha doorashooyinka iyo madaxweynihii hore ee waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waan ognahay cidda qaldan ummada Soomaaliyeedna way ogtahay waxaana loo baahan yahay in xaq loo heeliyo meesha uu jiro iyadoo qabiil iyo reer midna loogu heelinaynin. Anigu waxaan ka mid ahay tiimka taageersanaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lana dhacsanaa xilligii uu kursiga ku soo biiriyay madaxtinimada Soomaaliya taasoo aan ku ogeyn lixdii bilood ee ra'iisul wasaaruhu uu ahaa howlaha uu qabtay balse afar sano oo uu hayay xilka meesha uu ka baxshay iyo ballanqaadkii uu sameeyey oo hareer maray waynu dareemi karnaa. Marka waxaan leenahay ummada Soomaaliyeed yaysan urkooda noqonin calina gaar leh cidina gaar leh marka aynu taageerno baray ministerka inagoon qabiil iyo reer midna ku taageerin aana sheegna ninka qofka qaldan labada mas-uul kii hore iyo midka hadda xilka haya oo ahsa xilkiisa xilgaarsiinta iyo arrimaha doorashooyinka amniga Soomaaliya oo barqacad lagu wareejiyey magacaygu waa Jamaal Xasi oo jooga Wajaale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed khaasatan calaansida media iyo asxaabta ku xiran magacu waa Jamaal Cadaala. Haddii aan sii gudagalo barnaamijka maanta ka jira waxaa waaye waddankeena Soomaaliya khaasatan madaxda ugu sareysa haddii anigu aan fikradeeda ka dhibto waxa weeye ninka la yiraahdo ma taqaanaa waxa waa madaxweyne Farmaajo iyo ninka la yiraahdo saaxiibkiisa Faad Yaasiin ummada Soomaaliyeed inta ay ma taqaanaa ay wanaaji karaan ay waxa waa ka xishoo karaan way ka xishoodeen. Anigu waxaan leeyahay nimankaas ima waddankan inay hagaajiyaan isku raacay maahan. Dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.